soo dhawaada warka habeennimo ee calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe, share, kombeel ka furuda. Wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo talaada ah. Qodobba xasaasi ayaa inoo soo socda. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo go'aansaday in ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre la hayo si magaca loogu dilo hadhowna la tuuro, isla markaasina asigoo ku shaabadeysan inuu yahay dambiile qaran. Waxaa soo baxaya in kooxaha uu hogaamiyo Fahad Yaasin ee ah aqliyaasha fadhi ku dirarka sarsare Cabdishakuur Cali Mire iyo Siyaad Shire ay bilaabeen inay ku fidiyaan xildhibaanada iyo saaxiibada dhexdooda. Ra'iisul wasaare Qeyre oo uu ka muuqdo damac ah inuu u hanqaltaagayo kursiga madaxweyne Farmaajo ama madaxtinimada ee dalka haddaba si loo fashiliyo, waxaa la go'aansaday ama meelaha hoteelada waaweyn lagu faafinayaa sida xildhibaanada, ganacsatada iyo dadka caanka siyaasiyiinta in aan si sahal ah loo sii deynin oo muddo la sii hayo inuu sii ahaado ra'iisul wasaaraha dalka si uusan isaga dhigin qof ceeb ka saliim ahi oo ka soo baxay nabad iyo nolol. Labo, in lasoo saaro dhammaan dhiiqadii uu galay oo shacbiga lala wadaago wax alla iyo wixii ceeb ahi, dhac hantiyadeed ahi iyo qabiilaysi ama wixii lamid ahi iyo wixii xadgudub ah ee uu galay lana qariyay, in muddo ah islamarkaasina bannaanka lasoo dhigo in aan la sii deyn isaga oo leh wax qiimo ah ee si uusan isu sharaxin, islamarkaasina asiguu dhiiqaysan oo wejigabax kala kulma, islamarkaasina dib dambe loo arkin. Ayaa saddexdaas qodob ayay ku talagaleen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu og yahay inuusan soo noqon karin oo ay fursaddii ay ka dhimatay afartan sano oo dalka la degay waxayna ku abuurtay inuusan mar kale xataa u babacdhigi karin cid kasta iyo siyaasadda kaga soo horjeedto, maadaama arrintaasi ay aad u xoogan tahay. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa ku adkaatay arrimahani soo socda: inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaarihiisa ka guuleysta kuna dhacdo taariikh xumo aan ka harin; laba, in uu arko Qeyre oo madaxweyne ah kaas oo uu og yahay qofka uu yahay iyo sida uu ahaan jiray ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre markii uu ahaa; saddex, in uu Qeyre ka guuleysto oo uu ka aarsado habdhaqankii xumaa ee uu kula kulmay intuu uu u shaqaynayay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina intaasi ayuu ka cabsanayaa madaxweyne Farmaajo. Haddaba ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxa uu ku jiraa laba daran mid dooro: kow, isaga oo og inuu hoos u sii dhici doono magaciisa inta uu Farmaajo la sii joogo, taas oo keeni doonta in maalinta uu ka tago uusan wax haybad ahi aysan ku harin; laba, haddii uu hadda iscasilo in kooxda Fahad iyo Farmaajo ay bannaanka soo tubi doonaan wax alla iyo wixii Qeyre haleeyey ama uu musuq maasuqay intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, isla markaasina wax badan dusha laga saaro. Sidaasi daraaddeed Qeyre waxa uu ku jiraa rahaamad ay adag tahay inuu ka baxo, oo haddii uu ka baxo wuu dhaawacan yahay oo ceebaysan yahay, haddii uu joogana waa la isla degayaa, taas oo ah tan uu madaxweyne Farmaajo rabo. Dhammaan hoteelada iyo xafiisyada dowladda waxaa la isla dhexmarayaa inay wareejinayaan qaaqlayaasha sare ee Farmaajo iyo Fahad Yaasin, Cabdishakuur Gallery iyo Siyaad Shire oo dhowaan la eryi doono ra'iisul wasaare Qeyre kadib markii lagu arkay musuq maasuq aad u xoogan iyo waxyaabo xumo ayay dhaheen. Sidaasi ayay meelaha wareejinayeen. Dhinaca kale, dadka Qeyre ku dhow waxay leeyihiin isaga waxa uu ku fakaray si kale, oo waxa uu rabaa in doorashada la aado isagoo ra'iisul wasaare ah oo awood u yeesho isticmaalka hantida dowladda Soomaaliyeed, laamaha warbaahinta qaranka iyo dhaqaalaha dalka si uu ugu iibsado codadka damiir laawayaasha xildhibaanada noqon doono ama kuwa hadda jooga haddii loo dheereeyo, oo codkooda iibka noqon doona sida dadka jirkooda iibsado, waayo codka waa sharafta qofka xildhibaanka ahi, kan iibsadana ma dhaamo sharaftii xildhibaannimo uu ku dheelay islamarkaasina codkiisa uu iibsaday. Codkaasi oo meesha ku joogana waxa u dhiibay shacabka Soomaaliyeed. Taasi ay tahay sharaf daro aad u weyn, islamarkaasina warbaahinta qaar ay ku micnaysay in ay jirkooda iibsanayaan. Dhinaca kale, guuleed oo dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyay codsi la xiriira Somalilan, madaxweynihii hore ee Galmudug Kusoona noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xuska 18 May oo ku beegan xilliga ay Soomaalilan ku dhawaaqday madax bannaanida. Cabdikariin ayaa Soomaalilan ku bogaadiyay guulaha ay ka gaareen dhanka ammaanka iyo weliba horumarka, isagoona dowladda federaalka ku eedeeyay inay gebi ahaanba ku fashilantay soo xirogelinta Soomaalilan, ayna ka mid ahayd ballantii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin ayaa arrinkaasi kaga hadlay qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa rasmiga Facebook, kaas oo ku sheegay inaysan dhacaynin qarannimo dhammaystiran inta ay maqan tahay Soomaalilan oo iyadu ku doodaysa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuuna u soo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya inay dardar xooggan geliso wada hadallada labada dhinac xilli ay socdaan qorshayaal cusub oo dowladda Itoobiya iyo Maraykanka ay ku wajahan wada hadalladaasi.
haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland iyo maamulkooda waxay mudan yihiin in aan ku bogaadino guulaha ay ka gaareen nabadda, horumarka, dib u dhihashiisiinta, hannaanka qorshooyinka wadajirka bulshada iyo hirgelinta nidaamka asxaabta. Qof walba oo nabad iyo nidaam ka hirgeliya taako ka mid ahay dhulka Soomaalida degto waa tusaale xigasho iyo ammaan mudanba, ayuu yidhi. Maanta 29 sano ayaa laga joogaa markii ay walaalaha reer Soomaaliland iclaamiyeen gooni iskutaagooda dhankooda ah dhallaankii maalinkaasi dhashay. Hadda waa mas-uul iyo aqoonyahan talada qayb ka ahi. Haddaba si jiilka noocaasi ah loogu qanciyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya waa arrin u baahan qorsho weyn, faham caafimaad qaba, desha sugan iyo dad ku dhac leh iyo tanaasul siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya xilligii dowladdii hore ee Xasan Sheikh, waxaana xusuustaa inay wadahadaladaasi reer Soomaaliland dabacsanaan muujiyeen. Hawshuna ay joogtay meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo, laakiin nasiib darro xukuumadda hadda madaxweyne farmaajo ayaa iminka jirta ee Soomaaliya ayaan ahmiyad badan siinin maqnaanshaha maamulka Soomaaliland iyo midnimada dalka ummadda Soomaaliyeed. Inta ay Soomaaliland naga maqan tahay ma jiri karto, ayuu yiri. Qarinimo taam ahi wax badan ayaana dowladda Soomaaliya uga xayiran wadahadaladaasi. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u bilowdo wadahadaladii socday oo xaggeeda ka xayiran isla markaasina ballantii ay ku jirtay madaxweyne farmaajo. Waxaana ku talinayaa maadaama qadiyadda Soomaaliland ay noqotay mid 30 sano jirsatay in hawsha lagu wajaho geedi socod wadahadal oo ka fog qaablakac, gacan maroojin huwan, isxambaar siyaasadeed oo bilaa qorshe ah iyo khiyaano. Qof walba oo fila Soomaaliya qabto waa loo xisaabin doonaa waqtiga uu geliyay iyo sida uu u maareeyey qadiyadda Soomaaliland oo ah arrin muhiim u ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug ahaana wasiirkii arrimaha amniga ee Xasan Sheikh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo shaacisa war wanaagsan oo la xiriira bukaanada caabuqa 19 ee dalka iyo wararkii ugu dambeeyey, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abiikar Nuur ayaa shaacisay in oo kordhayaan bukaanada kasoo bogsanaya cudurka caabuqa 19 isla markaasina kasoo reynaya. Wasiir Fawsiya ayaa warbixinta maalinlaha ee caabuqa 19 ku xaqiijisay in saacadihii u dambeeyey ay xanuunka caabuqa 19 kasoo bogsatay 11 qofood, taas oo ah tiro badan marka loo eego maalmihii hore ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee dadka laga waayay kiisaskani caabuqa 19 ayaa gaartay 163 oo ka dhigan inay xanuunkan la raysteen in ka badan 11% guud ahaan dadka uu ku dhacay caabuqa 19. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 34 xaaladood oo kala jooga Soomaaliland 18 gobolada gobolka Banaadir 14 iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo 2 xaaladood cusub ah. 21 ka mid ahani dadkaasi waa rag, halka 13 kalena ay yihiin dumar. Hal qof ayaa saacadihii u dambeeyey xanuunka caabuqa 19 ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya, waxaana tirada guud ee geerida ay gaartay 57 qofood oo dhimashahi. Tirada guud ee kiisaska cudurka caabuqa 19 ayaa gaartay gudaha Soomaaliya 1455 xaaladood. Dhimashada guud ee uu sababay xanuunkani caabuqa 19 ayaa gaartay 57 qofood inta la og yahay, halka 163 qofood oo kale ay kasoo bogsatay ay ka caafimaadeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abiikar Nuur ayaa ku baaqday in midnimo looga qayb qaato xakamaynta faafinta caabuqa 19 si loogu guuleysto cudurkani safmareenka ee dilaaga ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa si caadiya isku indhidaraya, ismarkaasina caadi u shaqaysto ayagoo lagu arkaya goobaha ganacsiga ama suuqyada waaweyn caadi iskaga socdaan, islamarkaasina xabad xabad la arkaya ayagoo maaskara xiran, islamarkaasina dadka qaar iska salaamaya amaba aan kala dheeraanin. Masaajidada ayaa taraawiixda laga oogaa iyo taajidka.